halkan waa raadiyaha TV-ga City ee ku soo dhawaada barnaamijka oo Allah aha oo maanta aan ku soo qaadanay ku soo hayno barnaamijka oo Allah aha City FM sabab TV ay idii kaga imaada isbuuc barnaamijka mid isbuuc la ah oo Allah aha waana barnaamijka farsamada marka maanta waxaa marti ku ah barnaamijka asaga magaciisa idin sheegi doona saaxiibya ay suru in wadhabaha aad u maasan tahay in dadkii daawanayo iyo dadka ku xiran TV-ga caalamiga iyo inta maqalkayga iyo muqaalkayga taqaan waxa idu salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in sax waaye maanta waxa isoo booqday oo ama goobaha shaqada igu imaaday in walaalkay maxamuud daacad oo kamid ah suxufiyiinta rug cadaayga ah ee markaasii ka howlgala degmada tan jawhar in runtii waxaan maanta rabaa inaan soo bandhigo haddii baraali ka noqdo horta magaciiga idin sheego ama idin raacsiyo anigoo ah aadan cabdi garanshuur dadka laakiin inta badan waxay ii yaqaanaan haddii markaas ay codkayga maqlaan ama maqalkayga ay maqlaan in aadi malaay aad ii yaqaanaan aadi malaay dadka qaar oo ku yaqaanaan qaarna laakiin haa dadka ay aqoonin haddii baro doonaan insha Allah aadi malaay naanesta doonaan haa naanestayga waay sidoo kale maxamuud waxa inta ku jira haddii marka meeshan dhowr agab ah ay yeelo nooc ah haa haddii waxa ii yeelo cadaan ayaa nooc yeelo cadaan madow jaalo cagaar gaduud ay yeelo marka waxaan cadeeyaa ama rinjiyeeyaa sida guryaha qaar waxaan saaraa diseeno oo markaas daah ah ayaan sameeyaa oo daahyadii waa naqshadeeyaa oo markaas diseen aad u qurux badan aan ku soo bandhigaa bulshada runtii reer Jawhar aad bay wada garanayaan oo sababtoo ah hadii ay maqlaan maqalkan ama Facebook-ka haday arkaan ama hadii ay maqlaan ereydan hadii malaay haday maqlaan runtii dad qaar waxay saxiirada xal leh haa hadii malaay waa naqaanaydaan marka runtii ilaaba mahadiis waaye arintaasi ilaaha ugu maneystay hibadan magacaaga meesha uu gaaro iyo hibadan ilaaha inuu ku baray ilaaha ugu maneystay ha ilaaha ugu maad cilna mar walba waxaan leeyahay alxamdulillaah ilaaba mahadan usukunaa timina aadi marka aadi maraya dhahday magaca ku shaqay marka bahashan si loo isticmaalo dawadan ayay nooca meesha taa yeelaa okay shan nooc kala duwan meesha taa kow waxaan rabaa design inaan sameeyo kale diseenka markaan sameynayo horta awal mar meesha hadii ay dhagax tahay oo kale caadi waaye laakiin hadii dhagax ayna guriga carshaan u yahay horta koolan kista aan rabaa calaamaysana frame aan u duubanaa frame-ka markaan u duubto macnaha kadib waxaan iska marnaa koolo kadib murliinkan ayaan u adeegsan doonaa kan murliin wahaa ayaan u adeegsan doonaa murliinka markaan sameeyo diseenkii raw murliinka dhexdiisa ayaan ku dhex waxaysan doonaa macnaha kadib meeshaan ka waxaynaa aan ka sameynaa macnaha marka agab walba hadda wuxuu leeyahay meel gooni loo maray leeyahay soo ma waa xarakaad waa waxaan aad iyo aad hadda taabashanka marka aad marinayso shaqadan waxa waa diseenada dadka reer Jawharka ayaa saan xiiseeyo macnaha afkan horo inaan arkaysa sidaan oo looga sameeyo kadib geesahan waxaa laga gelinaa black ama rinji madow aa laga gelinaa kadib dhinacyadeeda cagaar aa laga gelinaa kadib marka diseynka gadaal looga istaago kale alla ilaahay guriga waa soo baxaa diseynkiisa ma fahantay marka nashqada quruxdeeda ayaa saan ku jirto qof walba saan u qunaasan qofna waxa waaye wuxuu ku leeyahay iga dhig sida diseynka caadiga oo kale waxbaha iga sawiran uu ku leeyahay qofna waxa waaye wuxuu rabaa inuu qurux ayuu arkaa macnaha diseenkan hadda la diyaarinayo oo kale marka dadka isku mid maaha shantan furood ilaahay ma siman dadna way jecel yihiin inaan loo qurxiyo dadna wixii rabaan macnaha muxuu ahaay in markaasi laga dhaafo sharxaada marka howlahaas ayaan mar walba aan diyaarada saaraa ayaan qurxiyaa dhowr nooc oo kalar aad saaraysa aa saara haa dhinacyaha waxaa kagali doono black dhinacyaha qeybahan kale waxaa kagala isagana cagaar marka diseenka quruxdiisa markaas iftiinkiisa uu imaana haa qof walba saan u qanacsanyahay laakiin badinba boqolkiiba sagaashan waxaa yacni ay isticmaalaan inay saan ay wada xisaan boqolkiiba toban ayaa markaasi muxuu ahaay isticmaalin waxaa badan dadka badan intaan saanay xayeysiyaan macnaha yacni diseenka ina saan lagu qurqurxiyo ay aad u jecel yihiin marka hadda gurigaano kale meeqa
يعني نشخدو كله إيوه إن مركّر رنجي لمرنا كله جوري هل معلومة قراءة إن ميقول قرتو لا معلومة ميقول قرتو سببته إن حوى أرضي بدنا وضع وأرضي ده إن شقوين كله يسارين هين ما دام أن شقدي إن رنجي شرحات دي أنا كمشغولة ما كمان أنا إتاجنت هاي إن أنا مركّر سي أوش عن بدك هذا خلاك الأرضي ده سوقتي ها مركّر حركات كان هذا سكلا وحن أنا سكلا سمعت زين دياري مركّر كان بلاقي يديب هما بلاقي كان مرحبا على شقلة دامت ألبرت حواي جلس بي وكا دبيرتها ها كا دبيرتها وحن مختم من وقعة أنا وحن دسين كود يقرأ خرح حس كود وقت النجوم مخاطها هذه مرك شغلة ما يخص وحاول بحايش في إن طلعت من سديد دي طويل على سوق شيء كل واحد وح طبعاً يو لبي طبعاً سنة كل سنة عم تعيش آه كل حجرة ها مرحبا انا نعم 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 يعني نعم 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 إلهي نعم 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 ها ها وحواي وحلا مكتا هوي فلني ملا متصو اللي مركز سكولا بحكي أول له دتكي هدي أتراد سبع دسانكي كو وبوخ إن الوقوع يو كلا لأن كو مركز دسانك أول ديارنا وكلا وحنيا مكتا أنا مركز مركز يعني محو هاي ويتراه هبرته كلا ها غوري جوا إقديش غوري ساعو إن أتراه وحنا أساس ميها والدنيا آخر وكل بدن تها هري الله يرمك تها نكرة جديدة سلام جلها جديدة سلام جلها جديدة سلام جلها ها إنه حكاية شقستها ها ها هقرن منا مركب إذا تسلم دعت كان وح أقول جدا وح سببته أنتوا حق سمينا در أنك سمينا مفهوم تذا فديك سمينا كان محاولة جدا ها أوكي may wa ka dugan yahay kuwa wa ka dugan yihiin kan waxaan ka wadaa inaan xoo ahay dhir aan inta saara calaam aan ma geedo geedo sharaxaad tiran ka sameeyna ha laf laf iyo xasaal ka sameeyna ha marka hada balaagan soo qabsanayna may waxaan geesaha har allahay waa lagu sameeyna soo هذه سؤال جودة. لكن نقصد هذا مجال كن. ممكن شخص تو هدره. إيه هو علي سؤال شو ودي سه. نقصد هذا اسمي لي سكرين. عاوزن برسونا. إيه. بس خلاص شخص مجال كوي جودة. سيفان. ها. تروح برتقي وخارك الجنيه. ها. وبدينهن ده كم مركز كل شقيه نشتغلين كان وبدينهن خارقود واجتة إن قبل حتى وابر هذا كور إن ها هوشان ها فرصة مثلاً وكل شقيه يعني كان حتى مرة كقار لكن أنت بدي إني قري معدي يعني إيه لكن هدي صفيته كل عمل إلا إمالان شرح هذه ها دسينكي واي كانان ومعناها إن سدي مركز أنا أنصر ما دو ويسمي يقانن إن ده بدن قيب كيهن ده كأن وحبر يقيب كيهن een ee kan muxuu ahaay barnaamijkan oo aan toobar fiican aan siiyay marka runtii een maxamudu een barnaamijkan horta markaan soo awuray astaankiisii aan markaan saan sawirka aan barnaay runtii waxa xusuustaa macna habeenidii qaar marka 8 saac kala gaar ama 7 saac waxa soo bixay magta ina soo aadido kala suuli een guriga waxa ii aali safiito markaas oo weyn een safiitadii qofka een am xaaskayga kala tusaale
markay ogtay inaan musqo soo jiro kale waxay leedahay magta naagahan oo iska dibbadan yihiin ama naag kale daashka la fadhiyo oo shukaansan waa macna marka bas een waa soo kaci magta waxay arkaysan macna anoo qorqoroogi haa safiitadii oo la fadhiyo markaas ay leedahay adiga ma waa adiga ma waalid doonin adiga ma kan noqon doonin adiga ma macna oo balanka bixi doonin may war waxaas adiga waan leh adiga ma artist noqon doonin maray leedahay macna maraga qaar way u qosliyeen macna markay dambe waa la qabsatay oo macna muddo markay saas ay u control badan ay ugu sameysay kadib macnaha een way fahantay oo een hadii aan maqanayo kale ama musqul aan ku maqanayo kale marar qaar waxay ino qad dhal gal macna hadii aan tabo kale inaan qaf markaas la hadlo maago tartiib waxay leedahay boorkii oo jiray is leedahay markay masha Allah een ha system gaa la qabsatay marka een masha Allah juud badan aan ku bixiyay een barashadeeda tan een masha Allah alxamdulillah ilaahin markaysa guul waa igu sii hadda magacan weyn aad arkaysid ee magaalada aan ku saarnahay ha een waa raal ahaansho ilaahay markaas raal iga noqdo aniga dadaalkaygina een waa ku guuleystay aan sidii kara marka insha Allah kan u wixii waaye kor kan hadii qiim yar waa aad maya ma ka wado maya guuleys qaab kale hadda aad arkaysa cagaarka adaa haysona waa lagu tusaa qaabkiisa la hadda arkaysa sama halka guri marka qaar 3 qol 4 qol camala mugta marka kaasaba ka badsan karno macnaa waxa ahaay aba ku xismeysa ma hal guri amaanti aan sameeyo hadda qolka kale inta hawshis dhan la oo meel buu qadane waqti miya maya uu qadaneeso daqiiqadeen waa macnaa maya qolka cadentis miya ma sharxadiisa ma la cadentisa waa hal maalin bis maalin dheer xitaa uga ma qadaneysaa ardayda ku caawinaya ha saacadooyin koon ha ha maya waa la kan leey shaqada tan waxa qabaneyso ardayda aa ku hormareysa ku kidibna aniga macnaha aa u sii dhax xigaa tan ardayda qabaneysa wixii sharaxaad aniga wixii design gareen ana iskale laakiin tan hada ardayda macnaha ma arkaysa markii sharaxaadisa la fiiriyo ma yaa waa iska easy waa marka u yartahay 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo meel la fiis macnaha qolka ha aadan markaas yaani si kulweyn ha yaraad ha weynaad wuxuu doon ha noqdee walo magaalada jowhar ba ha noqotee waa saacadooyin macna ama daqiiqadooyin aan saacad aan dhihin ila qolka kulweyn qol 4 meter shimetir ha wah ha marka u wixii dhisankiisi qaabkaas oo noqday oo muxuu ahaay qaabkaas oo saas ku fadhiistay marka waxa dhiman balaag oo nacayaanka soo gelinayo waan gil doonaa sana balaaga balaaga dhiman marka shantaan nooc ma kala marmaayo isdoo socda may ma kala ha ha ma kala marma ma kala marmaan laazim waa wa isdoo socdaan hadii aad magaalo ka dhaxmartay bar marka arag dalbiga aad diimalaan ku qoran goor kala qiriyeen ay ku dhacday amisha baad u badnaa ha ha qofka dii aad markaas soo jiidasho fiican aad sameysid dabeecad wanaagsan aad sameyso runtii waxaa kugu soo xirmaayo kumanaan kun oo dad ah laakiin hadii aad tahay qof markaas yacni mucjil quruf oo hadii aad qof kula hadlo kale ha qof furfuran sidiis banana rto xawaay dadku way bi jecelin mo ha dadku way jecelin laakiin sababtoo hadii aad tiraahdo qof muxuu ahaay anigu wadan sanana iska dhaafe horey loo hirmi kta laafiya loo dhalin 6 sac ma gaarto marka waxay noqonaysaa aqoontaadii iyo dabeecadaadii gurigaada la joogay noqonaysaa laakiin dadka waxaa laga gada karaa bulshada markaas yacni ama hoos u haysto kale inaad dabeecad la timaad iyo dabeecad ha la timaad hadii dabeecadii farxad la timaado runtii markaas yacni waxaan isdhihi karaa Allah ilaahay waa ku guuleysanaa dadkana waana kartaa macna oo waa hoggaami kartaa macna saasan isleeyahay laakiin hadii ay noqoto dabeecad malhaanay oo macnaha aniga waa wadansanaana xanaaqda tacabaan noqonaysa hadii waxa leedahay haa waa bixisa iska dhaafay adoo la kultishinay ka tagaysa xataa macaamish macna marka qaabkaas waa dadka qaab noocaas aan ku hantaa ee aan ku soo jiitaa
مركان تسينكي سي انت صان او بحينا هذا مركان اي شرحات كان عرضة عبرت اي قوية غارنا شرحات ها قاركود ويا قانا ها قاركود ويا قانا قاركود وحي برتين محو اها يسيدة وحلا عدي هذا قبله قال اي كان ويا قانا هذا مركان ويرتا الى شن قبله تعمل واي انت هذا واحد تسينك عم بري الى اي قبل ديك حتى قيبه كتاه وقت خانا بنا ها هولان قيبه هولان تسينك قيبه كتاه oo hadii aad tirad boor ilaan aan rabo i diyaar adii tirad soo dhaqsiya badan ay kugu diyaarinay sabada inaan barto ma xayuu qadane ina adiga baratmiya hadda maskaxdaada ku xirantaa ha designkan ana waxaan dhijir xilliga hor macallinkayga markuu wax i baray een ulxo sameeyna waxaan is dhijay maxuu ahaay bal noocee waxaan aniga qaab nooc ku sameeyay ma aqaanee iyo maskaxdu igu wareerin markaan baranay ha oosha markaan galay hadan alxamdulillaah waaba kaad ana macallinaa dhor arday soo kiciimo marka ilaah maadiis way ma sha Allah adoo warashada ma xaq ku qaadnaa malaay markay u yartahay ana xogaa aadan madax adagaa xilligeed ha baadan madax adagaan ku dhamina laakiin markii dambana waxaan aan noqdo qof markaas yaani muxuu ahaay furfurun sanad amulo ku dhax jiray xilliga aan wax barnaa ha markii qaybtas ayaan tagi doonaa daacdo kan waxaas inta sano way ekeyaa كاس عدان كنا صوخوا بيعرفني ها خيبه هم هذه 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 سؤالك ودينيا اي مقصده سمينيس ايدمن مقصده البغلوبا كسمينيس سان لا نياس ميه واك دوغنتاي سواي سببتو اسد اخرى اسد ميه انا ادوخاي ها ميه ديسينك خلبيقي كو اروسين بو مت ما ميل لا سو فيرناي ديسينكيغي واي قفكا سمينيس بركان خدن اوربي انا كلا تسكو غاني وان كو غانا تسال een asiga ma isoo diyaarsanahay een wax ii sameey wax noocaas ima dhahay ko al awal mar een wuxuu macnaa ko ku dhaha bas oo kaliya ina macnaa wuxuu ku leeyahay sharaxaad aan ma rabi ee iga dhaaf oo yaani tusaalo kale een hadana ki ma u baahniyo kulaa marka waxaan ogaanaa marka dadka isaa qofka ku soo hordhiga maho marka waxaan leeyahay okay aad u maasan tahay een sidoo kale qofka doorbin qofka dadka qaar wuxuu ku leeyahay sharaxaad aan rabnaa inuu leeyahay marka sharaxaad aan ka gado aniga marka soo diyaariyo een qab nooca soo dacdo waxaadii adaa u keentay raayiga qaadanayaa in qaadanay ahaa ma wax maatabo tan xun xataa oo isdhaaw ala ilaa maanta guriga ma qoro dhaa maanta xataa sameeyay oo lagu soo celiyay maya maya ma dhicin maya maya no no ma dhicin ma dhicin qof walba deesan walba axumaad samada aniga oo gacantay ka soo baxo waa iga go'anta in dadka ay qaataan macna marka qaabkaas waa ayaan u diyaarina dad walba wax walba qancida harabna dadka ay ku leeyeen daah oo kala dano u diyaarina dhisan oo daah oo daah amal ha oo daah iyo inta yaala amal ay tahay darbi saar oo inta usmiinay darbigan ku sameeyna ha dhinac inta ka xira kadib dhisankiyan sameeyna oo daah marka qaab noocaas waaye qaabka markaas ay wax dadka ay kala xisin yihiin qaar koodan way jecel yihiin waxa ku dhayn anaga dhisankaas daah la wax kala marabna ha qaar waxa ku leeyahay noo sharax iblaay gurigeed ha waa dhahan inta badee hadda korani inaa isku fururay macna asigoo markaas yacni maalin ciid ay tahay oo kale tusaale ayay nin guri kale ayay tagtay gurigii markaas soo aragtay een deesankii aanu ku sameeyay deesankii wuxuu ilaahay xukumay in ninkii muxuu ahaay ay u tagto tiraaho nin kale u keentay mana gurigii waxa loo sameeyay falxumo rinjigi wuu deesan yahay gurigii ay hiblaayo sida laga dhigay aadimlaaya ka dhigay xay uu keenay weesay farba xoriya aadimlaada xay aadimlaaya uu keenay aadimlaada taqaan sir man anuma kasee hadii kasinay tiri madaxayga isii noo kala wadaa hadii kasin noo kala wad macna markii dambe sheekadii qaabkaas ay furtaankii ku dhacay marka waxa waayay dadkan furtaankii
لكن نشخص بس نشخص بس يكون عدم أنا صوبت أذكر إسكندي بدي مكتهبين كان إيه كان واحد أذكر وحي يعني أي أركان أي تصغر عن مركب عوايد زينكي قاب كاس بس ليه معناه أي قوي حسن تمعنا أي جري أو لسنا كبر بري قاب كاس معنا زين كان حيو سمي واسي يدهن حيو سمي واسي مقدرت كريب كود أسكب بدن ناقها نسيت وكل هدنا يبعت هذا زي أسكب بدن مركب حاليا ناقة سيرتين إزدجية كل بحوي ولا لكن هذا كل بتسينكي ول بأدربتين أكسو دورتين ديار إذن وإن شاء الله بدل بين عدي محد داوني سو حاليا هاي een meel walba aad joogtaan iyo si walba markaasi muuqayga idin soo gaarayo een waxa idin leenahay maalin wanaagsan maalin qurux badan maalin oo ilaahay aan la kulmiyo maalin tan oo ka si fiican deseenkan kaliye ma aha laakin deseena kale waa idin soo bandhiga doona hadii aad ku aragteen anoo rinjiile ah waxa idin soo bandhiga doona hadan anoo telefishinka shaqeynaya ama TV oo dhex joogo deseenada diyaarna ugu dambeeyay marka sanad walba oo dhashta ma naxshad cusub aad la timaada mise ha een daacdu waa maasan tahay een sidoo kale een markii sanadka hadda 2021 tusaale deseen cusub aan la imaaday deseenada cusub waxaa kamid ah daahmad oo kala kamid ah oo deseenkooda si rasmi loo fadhiisinayo haddii aad aragto naftirka waa yaabaysa waxa leedahay een waa jecelanaysa ha marka deseenkaas quruxda badan ayaa soo bandhiga marka muxuu ahaa daacdu een sanad walba deseen soo baxo daas sanadku ka bixi doona deseen kale ayaa iman doona deseenkaas dadka gada doona hadii markaas waa rajina hadii aan ka tanuulna een aan ka dhoofana bal waxaan leeyahay dadkii markaas iga sii dambeeyay ayaan leeyahay macnaha in si wada sanad cusub ee deseen cusub ha waa santa barnaamijku idinka imaanayo warbaahinta City FM ee xarunteeda magaalada Jowhar waa naga inta barnaamijka farsamada waxa maanta marti ku ahaa Aadan Cabdi Canshuur oo ku magac dheer aaday Malay waa santa insha Allah thank you